بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا ونكسن دقيستيال ملك استو عدك يجودي كسو قاريو وحالكن دقيستيال أنا دي كسو قد بينينا تحقا بيا وبروديق إسلامر كانا كسابسن غيري دي ربن حريستي چنها وديق أبوان بشير إسماعيل مره وسيدي دي بشي صدحات سنة اللبادة كون إيا سغال إيا طبانكا كو غيري يودي مغالي ده هرقيسة أبوان بشير وحوكمي دها سوغيهن كواوين ماسدو ده انت بدن لغا يقا نيجي سومالي ده geeridis kadib ayaa waxa soo gaadhay xigabaya oo ku saabsan baruur diiqda abwaan bashir ismaaciil mire abwaan ahmed abdul muhammad ayaa halkan ay la fadhiya abwaan ahmed isaga laftiisa waa muallif suugaantisa in badan oo dhulka Soomaalida ah laga yaqaan abwaan ahmed ayaan hadaba weydiin doonaa marka hore bal hada sida ay u taabatay aanba u dareemay geerida abwaan bashir ismaaciil mire بسم الله الرحمن الرحيم الامزل على سيدنا محمد مولد واد مهسنتاي مركو هوري جيردو واو وخي لهي قري وحانا لو كتحسيننا ابوانكا جيريودي بشير اسماعيل مري ربنا حريستي جنو هاو دوقو انغنا هاينو قدمن حريستو انتا كدب انكستو انا سي ديريني حق عافبات كدرتي tiixdan ayaan u diyaariyay abwaan ka dhintay waa tahay haliyeegi bashiiro hadii maanta aad weetay geerida hore loo qoro laysma huur ahayn aanana kama harinay muddo kale horaysay hambalyan qabriga kugu diray hadiyad yaasiine hilaciyeel biligteed ku dhaaf weyn limada hooge markuu dhididku qaybo hufsha qolobe heer gaaro maalinta halku maray ilmihi hooyo oranaynin inta ka heshay indii tee kitaab hawl yar laga siiyo ayaan hungiya bidix u dhicin hebedka shaydaanka todobada harkii galay ahow diintu hor u sheegtay hilinkii jidku nabigi maray haysal maamin eh hadalkaaga qalinkii ridwaan heegan ku noqoy hobaanta madhihi jannada hawl yaraan gure habla xuraal ayntiyo nimcada lagu haleelsiiye qodankii furaadiyo bii niil kabay sale habeen khayr lahaa iyo nasiib ku horseed gale falajada halka iyo halkaba waad ka helaysaa wuxuu hadalkii daawudaha duciye heel weyni awrarta nagu qaaliga hibe lagu siiye ana maan halaynine ku qoray buugga hawlaha ee adiguna hurdiya raaxa jiif hoyga lagu waaro aamiin waa xaqiiq halkaas ayay tixdaasi gondo dhigatay aad iyo aad baad mahadsantahay abwaan ahmed abdi maxamed waa gabay duco iyo runtii alla bari wax hanbaarsan ilaahayna subxaanahu wa ta'aala aynu ka bariyeyno inu u aqbalo isaga iyo intii muslimiina ee geeriyootayba aad baan kugu mahadcelinaynaa aniga iyo dhamaanba bahweynta qalinsoor aad iyo aad sidoo kale waxaan kugu mahadcelinayaa akhyaarta ka qayb qaadatay barnaamijkan qaban qaabadiisa oo uu ka ahaa abwaan abdiraxmaan maxamed